Rada Baladweyne waxa ku fatahay wabiga Shabeelle isagoo geystay dhimasho iyo dhaawac fatahada biyahaasi iyadoo la laayay dad kale meel ay jaan iyo ciib dhigeen waxaana magaalada Baladweyne ka dhacay barakac aad u ballaaran iyagoo dadweynaha deegaankaasi ay wixii hanti iyo maal ay lahaayeen ay kaga khasaareen fatahada wabiga Shabeelle ee uu keenay waxaana muddooyinka ugu dambeeyay gurmad loogu jiray dadka ku dhaqan deegaanadaasi hadaba Abwaan Yuusuf Cismaan Cabdulle Abwaan Yuusuf shaacir oo kamid ah abwaanada Soomaaliyeed ayaa waxa uu xukuumadda Soomaaliland iyo shacabka Soomaaliland boogu baaqay inay ka qayb qaataan gurmadka lagu samato bixinayo dadka ku dhaqan deegaanka Baladweyne ee uu ku fatahay wabiga Shabeelle abwaanka ayaa shacab xukuumad iyo cid kasto wax ka geysan karta ugu baaqay in arintaasi si degdeg ah lagu jawaabo waraysigiina dhexmaray aniga iyo Abwaan Yuusuf shaacirna waxa uu dhacay Abwaan Yuusuf Cismaan Cabdulle Abwaan Yuusuf shaacir oo kamid ah abwaanada Soomaaliyeed ayaanu halkan burburkayga taagan waxaan wax ka weydiin doonaa masiibada oo ka dhacday magaalada Baladweyne balog horeyn ku soo dhawaa telefishinka Star Abwaan aad baa mahadsan tihiin telefishinka Star maamul iyo shaqaalaha baa idinka mahadcelinaya fursadda ay siiseen meesha masiiba ka dhacday wabigii Shabeelle ayaa ku fatahay waxa la sheegayaa dhul aanu hore u gaar jirin inuu maanta gaaray oo kii ugu cuslaa fatahan yahay dad badan baa wax ku noqday magaalada gabigeediiba way qarsoonto dadkii baa qariyay geeri badan baa jirta barakac baa jira xoog leh imika qof muxuu soo diray 1000 qof in la leeyahay way barakacyaasha ka bataana waa laga yaabaa weli khasaare la koobay maaha marka ujeedadayadu waxay un ahayd inaanu baaq jeedino dadka wixii loo qaban karo in loo qabto xukuumadaha shacabka ganacsatada culimada waxgaradka ciddii wale usha gacan ka geysan kartaaba inay isxilqaanto ayaanu ayuu baaq ayagu yahay marka waxaanu isku daynay inaanu guddi abaabulo oo niman dhalinyaro saxafiyiina arrinka ila yimi dabeetana waxaanu guddi aan abaabulo marka waxaanu soo jeedinay xukuumaddana haddii ay naga furato iyadaa ku fiican xukuumaddu inay guddidana abaabusho wixiina hormuud ka noqoto oo wixiyadu ay bixinaysa iyo wixii ganacsatada ay ka soo qaadaysa iyo dadka kaleba ay hormuud ka noqoto ma hatiifi quray waa laga yaabaa inaanu xukuumadda si toosana ugu gudbino unaha doorkiina qaata waayo xeer horaa jirayo muqdisho iyo hargeysa ay waxay isu dhaafsadeen markii masiibooyinkan oo kale dhaceen inagana waati duufaanta halkay nagu dhufatay koonfurra abaar baa ka dhacday marka arrintaas oo horaa jirtay oo arrin wanaagsan ahayd oo waddo wacan oo la furay ahayd waxaanu leenahay maantana in waddadii la maro aad baan u soo jeedinaynaa innaga lafteena qolyihii aafooyinku wax saadaaliya waxay leeyihiin duufaanaha soo fool leh waa ka ducaysananaa innaguna wixii balaayaha soo socda xeebaha puntland iyo somaliland baa la leeyahay way ku dhufanaysaa ayaamahanba waa laga degayay dadku inay ka fogaadaan ilaahay waxaanu leenahay ilaahay haynaga qabto masiibooyinka soo socda kuwa masiibada imika haysatana islaamku wuxuu idhaahdaa nimcadana waa lagu shukriyaa masiibadana waa lagu samraa wax bini aadmigu isu noqdana islaamnimada ugu weyn islaam baynu dadkaas u nahay waa inaynu markaa islaamnimada muujinaayo dee xataa hadalkuba waa waxtar baridaduna waa sida ruux bukaanka kugu nacay hadalkuna waa waxtar inaad tahdo dadka masiibada gaadhay murugada waa la qaybsanaynaa inaad tidhaahdo haddaad waxtar ku tari kartana oo aad ku raacin kartana ka sii wanaagsan marka waxaan leeyahay xukuumadda iyo xukuumadaha kale jiraba hadday Jabuuti tahay hadday khilalka shanaad tahay hadday Kenya tahay hadday qurbajoogta tahay hadday ganacsatada tahay wixii uun qoomiyadda Soomaalida magacaa Soomaalida qoomiyadda ah iyo wixii kale islaam ee wax ku darsanayaba ayaanu baaqa u jeedinaynaa dee ilaahay baa quraanka inoogu sheegay oo wataawanu cala albirri wataqwa wanaaga isu kaashada ayaa layla yidhi inaguna masiibooyinka kama noqonayno beriyo waa taa imika saadaasha la sheegayo marka adna wax kugu yimaadaan waa lagu soo gurmanaya adna weydada gurmataa marka cid kale wax ku yimaadaan siyaasadna ugama jeedno kolleyba Soomaaliland imika dalaysaa ayaga intaasoo mashkalood baa iyaba ka jira burco waxaa ku jira xanuun lehada kuuduudiya waa maqasheen laakiin dee masiibooyinka waa sii kale culusiya oo tan imika dhacday dee waa aafo aad u weyn waa masiibo aad u weyn marka baaq iyagu sidaas buu yuu ahaa insha allahna waxaan rajaynaynaa in jawaabo wanaagsani soo noqdaan oo dadkani waxay caan ku yihiin gurmadka iyo waxyaaba caamka ah dadkani waa ku fiican yahaynoo gacan bay ka geystaan marka waxyaabahaasoo kale ay yimaadaan intaasaa kulankayaga iyo baaqaygu maanta
أنت بدن أمد الصوماليات مركّة خسارةها هي واللي بدو بتوين كوا أي كهب سدان وأمد السوق المتاع هذا دمان أمد الصوماليان يعد كستوكا قيّب قادن كرتا وعلوجو باقي يعني كقيّب قادن قرمتك لجوس ما تبحين ولا له ذا البلد ويني أو كصفة هاي وبيج الشبلة حمسة شام حسين حمسة وو ستار تي في هرجيسا.